kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystiyaal ku soo dhowaada qaybta labaad barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doonno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sannadkii tegey ee abawaxaan mid mid u dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay anadaasi oo soomaaliya uu ahaa waayo doorasho dawlad his cusub iyo hadgan khawaarij iska xorayna waxaana barnaamijka si wada jira idinku daaddihin doonaa anigo ah shamis xaaji xassan haaruun iyo liibaan nuur xasan liibaan lugcan

meel kasta oo dalka ay khawaariijtu ka joogtay waxaa ka curtay halgan ay dadka deegaanka dowladdu ku biritaarayso waxaana bilo kooban gudahood guul weyn laga gaaray halganka soomaaliya ka socda markii ay dadka soomaaliyeed xaqiiqsadeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay ka go'an tahay in al-shabaab laga adkaado waxaa dhiiraday qof kasta waxayna labada mas-uul dadkooda u caddeeyeen inay dhisayaan soomaaliya nabad ah oo shabaab laga adkaaday dadkamaaliyedyaal markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in shabaab dagaal lagu ciribtiraayo lagu qaadi doono sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha dagaalkaas waa socdaa guulo la taaban karo ayaana laga gaaray gaar ahaan degaanada galmudug koonfur galbeed iyo hirshabelle dadka soomaaliyeedo argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad danna kama laha waxaa mabda u ah cabsigelinta bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabateynta abriyada gargaarka u baahan waxaa xaqiiqo ah dadka soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii cumar binu khadaab dilay radi allahu taaala canh

inay ayagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano laakiin islaba noolaan karno waxaanrajaynayaa sida shacabka soomaaliyeed go'aanka ugu gaaray dowladooduna ay ku hogaaminayso inay isdhaafiyaan inaan isu dhaafin doono dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaanrajydowlada soomaaliya waxay xoraynta dalka ku gees waday fulinta ballankii madaxweynaha ee ahaa soomaaliya heshiis ah dunidana heshiisl wuxuuna madaxweyne xasan sheekh koob ii tobankii juun muqdisho shirkii ugu horreeyey kula yeesheen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka dowladda federaalku waxay ku guulaysatay inay meesha ka saarto midmadowgii dowlad goboleedyada qaar kala dhexe yo dowladda dhexe waxaana joogto noqday shirarka ayo katashiga waxay shirkoodii afraad ee ugu dambeeyey muqdisho ku yeesheen toddobaadkii u dambeeyey ee sanadkii tegay shan iyo tobankii bishii oktoobar laba kun labaylaaatanxulka qaranka soomaaliya ee da'doodu ay ka yartahay toddoba iy toban jirka ayaa ku guulaystay koobka cayaarihii bariga iyo bartamaha afrika cayaartaas oo aad u xiiso badnayd waxay da'yarta soomaaliyeed saddex iyo hal uga badiyeen dhiggoodii dalka soudh sudan wuxuna tartankaasi ka dhacay caasimadda etoobiya ee adis ababa maalin kadib waxaa koobkii cayaaraha bariga iyo bartamaha afrika laga soo dejiyey muqdisho waxaana dowladda soomaaliyeed aad u maamuustay cayaartooydii soo hoysay koobkaas iyo macallinkii hoggaaminayay dhanka abaaraha ku dhuftay dhulka soomaalida iyo guud ahaan gobolka geeska afrika madaxweyne xasan sheekh oo xafiiska yimid iyadoo dalka ay abaaro darini ka jirto ayaa maalmo kooban kadib afar ilabaatankii mey labakunbylabaaan wuxuu ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha u magacaabay xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii kula tartantay kursiga madaxtinimada waxaana halkaas ka curtay qorshe qaran oo dowladdu ay ku wajahday musiibo daran iyo macluul laga cabsiqabay inay dalka u horseeddo abaar daran maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda soomaaliyeed la wadaagno ee magacaabista mudana cabdiraxmaan cabdishakuur oo ah inuu xidriiriyo howlgalka ama arrimaha e yumanitariank kaalmada caalamigaah kaalmada soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysanka warqabkooda sida xaaladdu ay tahay marwalba la socodkeeda iyo abaartu haddii ay dhamaataata ilaah idinkiis waa dhammaanaysaae kasi kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoolo beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay in barnaamij cad iyo waddacad oo mustaqbalkana lagu waxeey shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo naftihurannimo ah oo mudanaha uu ugu tabarucay ummadda soomaaliyeed annaguna aan la garannay oon u garannay biloo uu socday gurmad iyo dadaal ay dowladdu ku samato bixinaysay dadka nugul kadib deegaanadii ugu daraana uu rabi roob siiyey waxay dowladdu caddaysay in laga badbaaday macluushii laga cabsi qaba inay dalkeenna ka dilaacdo afar iyo tobankii bishii sebtembar sannadkii tegey ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu dib u qabtay talada dalka waxa uu ku tegey maraykanka halkaas wuxuu madaxweynuhu uga qaybgalay shirkii golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobey ajendaha shirkaasi oo muhiim u ahaa soomaaliya wuxuu ahaa xaluhelidda saboolnimada xasilooni darada horumarinta waxbarashada shaqaabuurka dhalinyarada iyo xaluhelidda musiibooyinka dabiiciga ah abaarta dalka ka jirtay oo loo aqoonsaday tii ugu darnayd oo soomaaliya soo marta afartankii sano ee u dambaysay waxay saamaystay nolosha ugu yaraan toddoba milyan oo soomaali ah wuxuuna madaxweyne xasan sheekh dadkeenna dunida u weydiiyey kaalmo lagu badbaadiyo noloshooda iyadoo dawladu uu maraykanku ugu horreeyo ay dhaqaalo badan ugu yabooheen soomaaliyar xarunta dhexe ee hay-adda lacagta adduunka ee i m f ku soo bandhigay qorshaha dowladda soomaaliya ee ku aadan dinacfinta kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta ilaha dhaqaalaha si dhalinyarada soomaaliyeed loogu abuuro fursado shaqo dalkana looga samato bixiyo saboolnimada iyo duruufaha dhaqaaleh ee soo noqnoqday hay-adda i m f ayaa qirtay horumarka ay soomaaliya ka samaysay xaqiijinta dib u habaynta nidaamka maaliyadda sidoo kale wasiirka maaliyadda soomaaliya

ra-iisal wasaare xamse barre ayaa shirkaasi ka sheegay in musuq maasuqu uu sabab u yahay in laga gaabiyo wax walba oo horumar ah oo la samayn lahaa sida dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo guud ahaan horumarka bulshada wuxuuna fariin u diray saxaafadda saxaafaddu waxay xor u tahay dowladda intay iska daayaan meelaha oo waxaan micnaha lahayn iyo beenta laakiin waxay u fasaxan yihiin inay toosh ka ifiyaan qofka tuugga ee dowladda ku jira shaqo wal waa midaas waa in toosh lagu ifiyaa waa in layihaahdo wuu xaday laakiin waxaa la sheegaya waa inu saxii laakiin int asag laaluush la weydiisto markuu diido in deydna beel taas waa brobaganda kala wada sagaalkii bishii julaay iyo tobankii bishii novembar ee sanadkii dhammaaday ee labadii kun iyo labay labaatankii safarro uu isaga daba noqday asmaraa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa suurtageliyay in dalkooda hooyo dib ugu soo celiyo ugu yaraana shan kun oo askari oo ciidan soomaaliyeed a kuwaas oo sannadkii labadii kun iyolabaatankii la shaaciyey inay tobabarkooda dhammaysteen sagaal iy tobankii bishii diseembar sanadkii dhammaaday madaxweyne xasan shekh oo ka jawaabayay su'aalo toos a oo ay weydiinayeen soomaalida ku nool dalka maraykanka ayaa markii ugu horraysay shaaciye xilliga eritareya laga keenayo ciidankii tababarka ugu maqnaa sannadaha badan wuxuuna sheegay in dhammaadka diseembar ay soo bilaabanayaan ciidankaasi ilaa bisha janaayana ay soo dhammaystirmi doonaan لبه الموت موت كدب كوي لباتن كي ديسمبر لبه كون لبه يلباتن وحا بلنغات كي مدح وينها وحونا وسير كدفاع سوماليا ورباين تاو حقي تيه هن مقدشة لغا سودة تيه ديارت سيدي عيدن كي اوهر ريه اتاو باركو سوقا تاي دالكا إرتريا إن اي مارك تا عيدا مديني كومقنا تاو بارادا دالكا إرتريا كومقنا قيبتي اوهر يسي ماان تاي سودة جين مال ما هسوسو عدنا انتهرتي اي مارك تا سودة ما iyaga oo maaragtaa qeyb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta ugu dambayntii sannadkan cusub ee labada kuda wuxuu soomaaliya u curtay iyadoo qof kasta ah uu jecel yahay inuu kaalin ku yeesho halganka lagu soo afjarayo khawaarijta guulo deg dega ayaa laga gaaday dagaalka taasi waxay horseedda in shacabka ku nool caasimadda muqdisho ay bilihii u dambeeyey ka nastaan gumaadkii ay sidaa aan kala sooca lahayn ugu geysanayeen kooxda khawaarijta al-shabaab oo la sii eryanayo duurka fog ee gobollada dalka istaraatiijiya dagaal iska daaya naftoodana aan badbaadin karin ayuu sannadkan soomaaliya soo gelayaa ciidankii ugu badnaa oo tababar ku soo qaatay dalka dibaddiisa taasi oo dadka iyo dowladda soomaaliyeed gelinaysa rajo ah in sannadkan uu astaan u noqon doono dhammaadka al-shabaab guud ahaan daawadayaal iyo dhegaystayaal waxaa intaas inoogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ayaannu ku eegaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sannadkii dhammaaday ee labadii kun iyo lab iy labaatankii aan ku dud istaagaynaybaisamshaaruunoo idin